dhaqanka hawiye ee halkan gogosha ku dhigay maya waa soo socdaa waa soo socdaa gogoshooda iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo soo dhawayntooda marka labaadna dhammaan dhaqanka soomaaliyeed oo runtii aan aada ugu faraxsanahay sidii Sultaan Cali uu halkan uga sheegay inay maanta halkan ku dhan yihiin say u dhan yihiin aan u mahadcelinayaa waana salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha halka fadhiisa intaas markaan ka soo gudbo waxay ila tahay war meesha hadda ka furani ma jire mar haddii meeshana aan fadhiyo saaxiibkay cabdinuurna uu meeshay ugu casuumay ayuu wuxuu is yiri odayga odayaasha hor istaaji marka iga raalli ahaada goobtu waa goob dadkaygii iyo dhaqankaygii iyo salaadiintayda ay fadhiiso inta itaqaana waa itaqaana intaan iyo qoodna hadda i baranaysaa anna waa inu wada aqaanaa kulligiin saa u dhantihiin saddexda qodob ayaan u gudbayaa qodobna waa ku darsanayaa weliba saddexda qodob waxa weeye runtii waxaan soo dhaweynaynaa shirkii dowladda federaalka oo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo hogaaminayo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kusoo gabagabeeyeen muqdisho kasoo bilowday dhuusa mareeb sida uu kusoo dhammaaday welwelka ay muujiyeen dhaqankuna iyo soomaalidu dhammaanna meeshaas kusoo afjarmay waa soo dhaweynaynaa waxaana leenahay waa mahadsan tihiin haddaa intaana soo gaarsiiseen baarlamaankana dardaaranka la siiyaan siinaynaa intaan ogahayna waa ansixinayaan insha allahu inta aan hadda ka arkay hadda qof diidan maanan arkin waxaan leenahay iyagana qalinka ku duugo ansixiya sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajona waa uga mahadcelinaynaa mid kalena waa rabaa inaan ku kaftamo nabadii nolol waxaa la dhihi jiray arbacaday haddii ilaahay ku roon yahay ay wax magacaabaan ama wax ridaan marka tiina waa dhammaato haddee maalin jimcaha guushii labadii guulood bay yimaadeen marka waa uga mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha cusubna waa soo dhaweynaynaa anagu waagii aan roblan dhihi jirnay laakiin hadda magaciisa saddexaan aan bay aada u baranay aniga nimaan aada isu naqaan weeye runtii aan kubad isla ciyaarnay aan aasnaqaan waa nin inta laga sheegay oo hadda raggu ka dadku ka sheegeen oo meediyaha ku qoran ay rug ka tahay wey nin hambala dadka qofuu yaqaanay qof uusan aqoonin dhegta u raariciya la fadhiista sidaan ku aqaanay in middaa hadda waa isma ognahay marka odaga waxaan malaynayaa dee banoonigu aada u yaqaanay siyaasaddu banoonigii uun bay la mid tahay gudaha ninka ku jira aada waxuma arkee odayaasha halka fadhiya iyo waa inuu la tashadaan isleeyahay ilan kubadda ninka ciyaarayaa wuxuusan ogeyn uu ninka taageeraha ay leeyahay halkaa buu ka dhigo marka waa inuu sidaasoo kale ninka ku dhex jira bahasha aada uma oga waa dabaalanayaa waxaan leenahay waxaad badisaa talada badi dadka bannaanka kaa joogana inta aad taqaano iyo inta odayaasha aad aqliga iyo diinka ku tabayso taladooda bal weydiis habeenkii markaa soo hoyata waxaa tiraa xaaladdu xaggeey maanta ahayd taas waa taas markaan ka soo gudbo inta halkan fadhiisa sida loo sheegay waa caqligii soomaaliya waa dhaqankii soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in badan oo ini ka mid ihi inay saxiixayaashii xildhibaanada soo xidhan yihiin horta weli ma isweydiiseen inta saan gogol u dhigteen oo laba qayb ka dhigteen baarlamaankii aad soo xusheen weli ma soo fadhiisiiseen oo ma tiraada anu markaa saas leeyahay haddee baarlamaankan ka mid ahaan jiray wax badan aan ka ogahay waxyaabaha inii bannaan oo hadda waaba inay dhaaftay haddii kadib la idinka rabay ka mid tahay baarlamaanka waxaa la rabaa inuu isaga keliya uu shirana maaha inuu xukuumad keliya ansixiyana maaha idinku waa inaad hadday iyagu garan waayeen garataan haddii ilaahay yidhaahdo ood bal inta shir u qabataan meeshooda laftooda iska soo horjeesataan aada xisaabtantaan hadda wixii ka dambeeya baarlamaanku xukuumadda keliya lala xisaabtamo maaha waa in baarlamaanka lala xisaabtami karaa
waxaan isleeyahay midda kale oon rabo salaadiinta aan ka rabo sayxayaal badan inay halka fadhiyaana laga yaabaa rag badan oo tala kulihi inay fadhiyaanna waa laga yaabaa ilaahay baan idinku dhaariyay adinka laftigiinu cadaalad sameeya hadda baashii adinkay inii soo noqotay sanadka ayaa antaan oo dhan iyo saddexdii sano lasoo dhaafay lama malaynayn inay idinkii inii soo noqonayso waxaa la malaynayay in dadku cod aadayo maanta soomaali adinkay martay inii tahay soomaali maanta ra-iisul wasaarahaas la magacaabay marti uma aha madaxweynahana marti uma aha baarlamaanka maanta fadhiya shalay adinku aad keenteenna marti uma aha soomaali maanta adinkay martay inii tahay maxay martay inii kaga tahay indhihiinna iyo caqligiinu waa furan yihiin ciddii si fiican u shaqaysayna waa taqaaniin ciddaan si fiican u shaqaynna waa taqaaniini dadka aad soo kala dooranaysaan ilmihiinii ah inay cadaalad u samaysaan oo yaa dadka u shaqayn kara aad tidhahdaan ilaahayna ku duwo ilaahayna ku duwo waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu raalli na iga ahaada BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga